xaaladda magaalada cusub ama cundhuufo ayaa laga dayrinayaa. Sidoo kale wiilkan dhallinyarada waxa uu sheegayaa in adeegyadii aasaasiga sida xaruntii caafimaadka ee magaaladaasi ay gebi ahaanba wax dawa ayna oolin oo ay baabaasan tahay, islamarkaasina ay baaq u dirayaan dhammaan xukuumadda deegaanka in wax dhaawaca la soo gaarsiiyo aana haysan. Asalaamu calaykum. Marka koowaad, horta waan isalaamay soomaali oo dhan meesha joogta waan salaamay. Ani magacayga waxaa la ahaa Ibrahim Khayre Migil, magac waxaana naanisteena waxaa ku maga dheeray China. Hadba qof usii garanayo markaas dhibaatada hadda ka jirto waad la socotimaan u malaynayaa. Anu hadda waxaan ku suganahay magaalada cusub ama se ku garanaysiin cundhufo. Waxaana joogaa xarunta caafimaadka ee magaalada ku taalla. Habka uu hadda siday wax yihiin waad la socotiin. Dhibaatada hadda ka taagan galbeedkana waad la socotiin. In hadda arrintu gabagaban noqoto hadda biyaha la isku dhaansaday waad la socotiin. Magaalada cusub hadaan ii sheego waqtigan imika hadda aan joogno waxay noqotay magaalo laga kala yaacayo ama laga kala baxayo, oo kolkii ayuu cadagii nasoo fuusaaladita uu muddo loo jiro intan 54 kilomitir oo hadiisa noo gaadhay. Markaas waxaan leenahay siday waxu socdiina waa ogtihiin inaan wax gurmad ahayn. Dadkii soomaalida ee soomaalinimo sheeganayay inaan wax gurmada ka hayn, hadduu hunguri noqdo, hadduu caafimaad noqdo, hadduu wax kaloo gargaara noqdo, hadday gacan noqoto, hadday hadal noqoto, waxba inaan ka hayn yaan sadaalkan iga cadaynaya. Cadowguna hadii nasoo fuul saaray uu ciyaalkii basanka hadiisa ku laashay haraadku, uu barhadda la sheegay in ciyaasha salaa laga waraabinayo sida ariga intoo dar loo sameeyo lagu waraabinayo, saalada loo waraabinayo, ciyaalkii bakan ka yaaceen harada dhexda ku dilay yaa la sheegay. Dhibaato intaa la ceg baan haysato. Soomaalida waxaan leenahay hanoo soo gurmado, hadday gacan noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday af noqotoba hanoo gurmado. Hay'ada waa gabagaba arrintu waa nagu yimiday Itoobiya, waa la socotiin saacadna say tahay. Saaka anagu markaan ucaan magaalada cundhufo joognay inta makalaakay eena martay ka imanaysa dhinaca Tigreega ee xagga Adisaaba u baqanayso wadeerkiisiin dhukaadiisa waa kala guur la kala guurayo. Nin waloo ninkiisu eeganayaa, nin waloo ninkiisu difaacanayaa, nin waloo ninkiisu dhibaatada ka saarayaa. Anaguna waxaan leenahay dadka Soomaalida ee walaalahe ah ee meel kasta ku nool waxaa leenahay annaga saa dhibaatada, gaar ahaan waxaan dhalinayaa kuwa galbeedka city joogo ee dhibaatada nagu eegayo, ee arkaya dadka soo barakacay magaalooyinka hadda joogiin, iyagoo arkaya dadkii magaalada kasoo barakacay dhuka ay dul fadhiyiin xaafadahoogii, isagoo ciyaarkiisii 9 ama 10 xaafadiisii ugu jiro dad soo barakacay oo dhuka ka yimiday oo ag fadhiyiin oo iskooladii galeen oo waxay cunin la oo waxay cabin la, kolkuu arkayo ragu madamqanaya ninkaas. Ninkaa madamqaya ku ciyaalsiisa oo ciyaalkiisa walaalihi ah kolkay iskoolka ku jiriin ay waxay cunin laayeen dhukii kasoo barakaceen madamqanaya isagu. Walaalahay waxaan leenahay in badan waan la hadalay, hadalna waan nagu daaliyey, warnoo soo gurmada waan nalay. Haddaa anagu dhallinyaradii magaalada nahay, magaalada hadii waxay ku dhowdahay kala guur in laga kala yaaco. Anagu dhallinyarada badiga imika waan joognaa meesha. Hadda waxaa ka baxay magaalada yaacaya oo ciyaalkii maatay yaryaraa ee hodhow hadii dhukuba lagu imaado waan nagu yimidaba imaansha kale nooma hadhinay. Aan hodhow orod lahayn yaan bixinay kuwiina cidlo harad ku diri gaadhigii lagu darana wadada waa arkinsay tahay. War haddana wadan maan u samaysiin wada sayta wada arkaysiin. Gaadhigii lagu daranaya wuxuu ku jabayaa meel u jirta cundhufo 10 kilomitir oo dhul dhagaxla wadada xagga ma arkaysiin ay xirantahay canfir joogto. Hoku gaadhigii halan ka baxo uu ciyaalkii qaadeen ku gurno ee bala ka dheerayaa leena cadowga 10 kilomitir meel oo haraada uu yaroo naqashay maan mara iyo ku jabayaa gaadhigii ciyaalka u harada ku diraya. Imika waxaa la sheegay ciyaal badan oo harada halka imika u daasan oo xagga cundhufo looga qaaday biyo oo lagula yaacay oo la gaarsiinayay. Waa dhibaato intaa lacag baan haysto walaalahayo, wada arkaysiin xarunta caafimaad say tahay. Wax dawaa ma yaaliin, wax hadii dhaawac la keeno lagu daweeyo maanta lagu gaarsaa ma dhiigga laga jumiyaani mara lagu xirxitaa dhaawac ma taalo waad arkaysiin walaalahayo. Mar in badana waan inii sheegay, hadda ka hor layarda waa inii sheegtay, sidoo kale inta tabarta waa inii sheegtay, waad maqlaysiin, waad daawanaysiin, waa iska dhaafaysiin, war xitaa in yar inuu dhiigni galo weeyaan. Waxaad arkaysiin iminka waa meesha xaruntii ugu weyn la tagay farmasi loonay ee kanadu yaaleen ee dawooyinku yaaleen. Waad arkaysaa sidii wax yihiin waa kala daaro waxaa ka tarnay inay wax ku jiraan moodin. Waa qurux iyo farmasi meesha yaalaha loo dhig wax dawo ku jirta ma jirto, wax irbad oo kaa badan waa siyaalo waxba ma yaaliin waa baaro. Waad arkaysiin maal meel waxa aan ku yaalaba waa kartoonni baaro aan waxba ma yaaliin. Waxaan leenahay dadka xarumaha caafimaad ka shaqeeyo hadii magaalooyinka gobolka sii tihiin aan ugu soo gaarin dawooyinka. Waad arkaysiin maal meel waa kartoonni iska maran oo waxba ku jirin. Dawooyinka la keenna maalin kasta maadaama dagaal dhacayo dhaawaca unbaa lagu daweeyaa waa ku aamin kuma baaro. Hadduu imika dagaal dhaco wax qofkii lagu gaarsiin xitaa ma jiro. Dhakhtaradii sida bikio kale wax lagu gaarsiin ma jiro. Xabad dawaa meesha ma taallo
ugu dambeyntii waxa uu baaq u dirayaa xukuumadda deegaanka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed in shacabkii magaalada Cundhuufa hadda fudud la soo saaray u baahan yihiin gurmad degdeg ah. Walaalahayo, saan ii sheegay, xarunta caafimaadka waxa hadda imika hadii dhaawac xitaa dagaal u dhaco dhaawac dhaawac la keeno, wax marar dhiig saalaga ahna ma yaalo, wax sayro lagu daweeyo ma yaalo, wax daweeyo oo dhaqtarka lagu gaarsiiyo ma jiro, wadan la marana haba sheegin, wadan waa aragtiin, anaa soo maray darad oo ka yimid darab, dhibaato waxa ka jirto. Wadaasay tahay waa loogi shofeerka maanta maalinta ma ku laama doonin daawac iska daa marin dadka ay noolaa daawac ayba wadaysan oo naga daawac dhuka nimin ki daawac ilmi leeyahay kana soo noqonay walaalaha waxaan leenahay wada ma haysano gargaar ma haysano haraad magaalada baarkaysi waa la kala guuraya hadda magaalada wixii wax biyo doonta la mariyo ma jiro nin walba oo kala guuraya cunto iska wadaa waxaan leenahay madaxweynaha deegaanka hadalka dhalinyarada iyo hadalka wax garadka in badan buu kugu batay oo ay cabashada kugu sheegteen sidan baanahay sidan baanahay waad aragtaa waan maynayaa qaar aad aragtay qaar aad arag muujirin laakiin dhibaatadu way nagu badnaatay way naga awood badnaatay waxaan la dagaalamaya wallaahi baan ku dhaartay indhahayga cad baan ku arkay waxaan la dagaalamaya maaha cafar bijaama waa dowladdii kalka cafarta oo dhan weeyaan oo banka u soo dhacadis waxayna u soo dhacday banka aad naqasheen iyo hooyo leeyahay sida ay isku sawirtay aragtay maana sawiranta soo gaartay isku sawirtay sida ay isku garaash u meereysiin oo arkaysa sida qabaalku banka u dhaxwarto aad arkaysa intaa ayo dhan waad arkaysiin imika saldhig kasta naga qaadanaysa waxa naga qaadanaysa ma banka oo ma soo tuuraysa garaash waana way naga awood badnaatay waxba ma haysano wax gargaara ma haysano war walaalaya waxaan leenahay warna soo gargaara moodo waxaad noo dul qaadanaysiin waxaan nagu soo barakacay inaan dul fadhino odhana barakac mase waxaad maxaadu maxaad noo qabanaysa soo barakacan anaga imika nala waaray warna imika na qabta hodho barakacayga ma karaysiin waana dul imanayna xaafadihiina hodho dul imanayna waa naga naxays hodho inta hodho naga lixay imika naga naxay imika noolahay oo naqabtan leenahay waxaan leenahay walaalayo hadalina nagu badin xarunta caafimaadka waa irgiisay tahay wax yaala uuna maanta jiro ma jiro horta raggii xarunta caafimaad ka shaqeeya uma ka kala yacaan ko maleyn oo kidee halkan bay soo gaadh halkan bay soo gaadhoon layaa uga kala yacaano meen dhaawac horta hadduu dhaawac maanta inuu dhiman horta ogaada horta nafni ku soo gaadhay dhukii la soo gaarsiin jiray bikiya dhuka inuu soo gaadho horta ogaada wadada waa irgiisay tahay waa dhibaato lama mari karin xaggan kale waa arkaysaa say tahay wada xun saa-id xun weyn oo dhaga xun oo dhaawac daayo qofka nool baa isagoo dhaawac andi raba galo hadduu xutagtiy andi raba marka waxaa lena walaahi una soo gaadha dhibaatada ka jirta cunadhufo lama soo koobi karay garbaciisa waad naqlisa waa la weeraray weerarka sa-an buu ku socdaa qofka ay tagaa loo diidan yahay maxaa la arkay maxaa noo soo gurmad laayay aawana lahaa ciidanka una soo gaadhayn lahaa waxaa na yidhi ciidan iyo booliisaa nagu soo dhow oona siinayo taageero oon la gargaarayo waxba ciidankii ma hayno weli haada been ubaynaa uu nagu dhow yahay uu na imanaya waan hor fadhina anaguna meeshi ragguna waa rag waa dowladdan oo kelidan oo isu soo galay markii hore waxayba ahayd waybana kala goostay imika nima magaana kala dagaalamaysay xaggan kuku kelid ka odhan nagu soo kacay oo cundhafo oo bijaa kelid ka odhan saa fuud usoo saaray oo cundhafo ka hormaa qabanaya saa uu leeyahay oo isku yimiday adiita banka uu sidaa gaadhaa u dhigtay oo madaxda isku timiday ay magaalada qabsato madaxda fadhiisan saa ku bardeynaysa aw annaga madax weli un maari qof gobolka city buu ka socday oo degmada waxa kumaalo cundhafo dhex jooga maari qof gobolka city buu waxa kumaayo waa hogaan leeyahay cundhafo dhex jooga maari war waxaan leenahay walaalayo soomaaliyo war waxaan leenahay arag baarag war waxaan arnay dad iska yaacay oo dhimasho oo doonayo sida uu yaacay oo dhukayn kaa qaadoonay inniguna waa iska barjeenaysiin walaalahayo walaalayo waxaan leenahay waa noo soo gurmada waa noo soo gurmada waar biyo nagula soo gurmada waar dawo nagula soo gurmada waar gacan nagula soo gurmada waar af nagula soo gurmada war intaba waa naga baahanay maanta walaalihiin baanahay walaalayo noo soo gurmada wabilaahi.